بسم الله الرحمن الرحيم. مركو روان دون صلابي بذيك ايو داواد ياشي نبا وحان شوقنا مقالة برعو مقالة مضح دا قبرك تولير ونو شوقنا هولها ديوان قلنتا وحان كوها بلين يا برشيدة رير تولير اباروه اي هيين او دلولو كتشري سيدا kartida leh ee ay uga qayb galeen ay ugu dadaaleen diwaangelintii oo si wareersan u socota maanta oo dambeysa maalmihii kororsiimada ay u dambeyso waan ku hambalinayaa waxa kale oo aan doonaya inaan ka yara hadlo hadal uu ka jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Agabar ee gobolka Gabeeli ku taala oo ayaamahan hadal ka taagnaa aniguna aan ku soo qaatay in yar oo ka mid ah hadal aan ka jeedinayay tuulooyinka ka mid ah gobolkan weyra harada. Marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu jecelnahay inuu noqdo kursigu siduu yahay, sida ay noogu talagalay, sida ay ummaddu ay isugu raacdo siduu yahay, inuu sidaa u matelo oo uu noqdo wax ay isu keen haya, ay isu keen ururiya, ay noo ah odayga iyo aabaha qaranka u ah ee soo ururiya, inuu sidaa loogu talagalay oo isagana afkiisa iyo adinkiisuba ay noqdaan baynu jeclahay. Hase yeeshee nin habari dhashay halmaseegi waayaa la yidhi haddii uu baydho, amaynu aragnay inuu wixiinu ka sugeynay inuu igmanay uu ka bayray, waa waxaynu u joogno inaynu saxno inagoo wax kale ku daray. Ku qabana aan odhanayn waa kaas maanta aynu ku haynaa, ku qabana aan odhanayn hase inaynu tilmaanaynu saxno waa daruuri, lagama maarmaan. Marka ay weliba soo noqnoqotana way kasii daruureysaa, way kasii muhiimadeedu way sii badanaysaa. Madaxweynuhu safar buu ku tegey, way noo maqnaa. Markuu soo noqday oo dhulka soo maray, safarkii si toos ah anigu ma maqal inoogama waramin. Dhul buu ceelalba bixiyaa la yidhi, howlo kaloo dee noogu tegey baa jira. Sidii uu safarada laynooga warami jiray ama cid isaga afkiisa ku hadlaysa ama isaga laftiisu laynoogama warramin. Seesha kormeer buu kusoo maray dalka galbeedkiisa. Waxa ugu hadalladii kasoo baxbaxayay waxaa lasoo qaaday hadalka Agabar ka yidhi gobolka Gabeeli. Waxa marka ugu horreysa waxaa la yidhi hoos waliba hadal leh, hadal aada meel ka tiri waxa laga yaabaa inuu munaasib noqdo, haddii aad meel kale ka tira isla hadalkiina inuu kheyro munaasib noqdo waa wax suuragal ama fahamka dadku uu isbedelo. Madaxda siyaasiyiintii ama xisbiyadu hadii qoraale meel aasaasa taageerayaashoodu meel saldhig bay u leeyihiin, hadii qoraale meel bay ka unkamaan, meel baa uu ah halmuceed u ah taageerada sunnada dibadda saasay ku fidaa. Gabeeli waa meelaha lagu taageero badan yahay madaxweynaha nimanka jooga. Mar walba uu yimaadabana ama hadal hoose oo aan soo bixin oo aan la jeclaysan baa laga sheegaa, inkastaan aan anagu kor u qaadin oo ay dee waxaanaan joogin kama hadli karno, ama ku yidhaa haabaa dee la qoonsada ama qof dhan baa u qaado. Marka imika hadalkii madaxweynaha waxaan u aragnay inuu yahay hadal aan ku munaasib ku ahayn kursiga madaxweynaha oo dadka u kala abtirinaya ama u kala qaybinaya. Inaanu dulminaan ma jecelin. Madaxweynuhu hadalkiisii dadkuba wada maqlayeen, wuxuu ku yidhi doorashadii reeray naga noqotay, reerka laga badiyaana wuxuu gaadhaa ilaa heer
ayaan hablahayga la guursan maayo. Marka xisbiga kama hadalay reer, hadallada qaar baa isku markii isku macno noqon kara ama laba macno loo qaadan kara. Erayga qol ah kamid ah. Qolo koox bay noqon kartaa, xisbi bay noqon kartaa, way noqon kartaa laakiin reer. Macnahan anigu waqaan waa qoys iyo qabiil. Wax xisbi shaqo kule maaha. Xisbiyaduna habla odhan maayaan hablahaygii baa la guursan waayay, xisbiyadu waa lagu wada jiraa. Anigayna waxaan ka mid ahaa dadkii madaxweynaha doortay. Qoladiisana ma nahay ama reerka uu sheegayo. Laakiin reer Soomaaliland baan wada ahayn. Haddii reer reer la sheegana dee kolba qaar bay naga hadhiyo mar aanu isku reer noqon isagana way imanaysa. Dadka la kala reeb reebo. Marka reer Soomaaliland baan kursigaynu la doonaynayna waa kursiga dadka ururinaya weyn. Marka waxaan jeclay mar haddaan ka mid ahaa dadkii doortay ee u ololeeyey inay iga hadho canaantiisa oo la yidhaah meel sahan wanaagsan nomiidaan gelin bal madaxweynihii aa noo keenteen wuxuu ku hadlay yaag inay canaantaas iga hadho waa jeclay anigu gaar ahaan. Marka inaan toosiyo taa kadaa halkan joogaaba ay faraysa dadnimada ay faraysa wadaniyada ay faraysa anigoon isagana dulmayn. Hadalkaa madaxweynuhu yidhi hadal dadka qaybinaya buu ahaa. Waxaan jecelahay inuu oo ugu hawl yar inuu yidhaah sidaa umaan jeedin waxaa suuragalay inay niyadiisa iyo hadalkiisu kala jaad noqdeen. Inuu apology ka bixiyo ayaa haboon ama cid afkiisa ku hadlaysa ay tiraaho madaxweynuhu saa uma jeedin wuxuu ujeeday xaaladda caynka iyo caynka ay caynkaas intay taasi dhacayso. Aniga iyo dad badan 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 oo ummadda reer Soomaaliladiba sidaasay u fahantay. Waxa kaloo aan dadka uga digayaa madaxweynuhu waa laga yaabaa inuu dhowr goor oo gabili marayo hadalladiisa la jeclaysan waayey. Waxaan doonaya in la fahmo inaan dadka reer Gabiiley ama gobolka degan ay noognahay sharaftooda iyo halkay qaranka kaga jiraan inaan loo qaadan inuu wax gaar uga jeedo ama iyagu ay kala qayb yihiin taageerada ay muujinayaan inay kala qayb tahay noocaas loo fahmay hadalkiisa aynu sharaf u hayno. Dadkeenoo dhan meelay joogaan ba aynu soo urano inu sharaf u hayno aan loo baahayay oo aynaan siyaabo kaloo badan aynaan u qaadqaadin markii waxaasoo kala dhacaan. Waxaa kaloo madaxweynu soo qaaday hadalba hoos waliba hadalle baa la yidhi inay ku koobnayd arrin reereysan ama kooban waxaad ku garanaysataa wuxuu la hadlayay odhan in iska horfadhiya ama dadka la fadhiya oo gobolka kasoo jeeda. Wuxuu soo qaaday ciidamada wuxuu yidhi nabadeennii halkii ka tegay jabhadii ahaa ee bariga tegay galbeed ka tegay bari tegay waxaan wanaag ahayn may inoo soo jeedin iyo sharaf waa alxamdulillah hadday sharaf iyo wanaag soo jeedeen. Laakiin dee kaan u dhiiso madaxweynuhu kuwa bari ka tegiya kuwa sii joogay kuwa galbeed ka tegiya kuwa bari sii joogay madaxweynuhu yahay inuu inamadaasi gaara u ammaano hadduu iyaga ammaanayana uu kuwa kale ka reebo leeliyo ciidamadii United Nations ee nabadaynta loo geyn jiray maaha wadankoodiiba ka shaqeynaya horey ugu dhinteen inamada galbeed iyo bariba intaasoo kunba naftoodii iyo laxaadkoodiiba ku waayey marka in sidii ay iyagu gaar yihiin oo United Nations koofiyadda buluuga lahaa oo kale yihiin wala markay nabadeenni bari tegeen waa saasay noqdeen. Madaxweynaha hadalkiisa qof kaloo caadiya yes caaqil yes suldaan haa laakiin madaxweynaheennii aynu kusoo wada hirarayni ciidan kale inay jab bay ku noqonaysaa inta kale ay sharaftaas soo wada hooyeen waayo in kaloo laga cabanayana maynaan maqal kulligood ciidamadeena sharaftu halkaa tegin sharaf bay noo soo hooyeen geesinni bay leeyihiin. Marka waxaynu toosinaynaa waxa weeye madaxweyneheena inaynu dhaahno madaxweyne arrintaa ama cid afkaa ku hadlaysaa ha saxdo
maanta maale inay uga baahi badan nahay ma jirto wada jir walaalnimo iyo isuniyad furan inaynu xanafta iska ilaalino inaynu hadalka xun iska ilaalino